shir looga hadlayay dhacdadii ka dhacday beerta nabadoon yaasiin cabdisamed ayaa lagu qabtay magaalada gaalkacyo shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a waxgaradka gobolka mudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxaa goobta hadalle ka jeediyey odayaashii ka soo qaybgalay shirka waxaanu isugu nimid maantay iyo shalay anagoo ah waxgaradka gobolka mudug iyo dadka la yihaahdo waa dadka waxna xira waxna fura oo gobolka jooga dhacdadii argagixiso oo habeenkii dhoweyd ka dhacday beert yaasiin <muchin> cabdisamad oo lagu beegsanayay wasiirka arrimaha dibadda oo reerkiisa oo meeshan degan soo gaaray wixii naga qabta inaannu ka nidhaah ammaanka iyo nabadda godolka mudug oo aan haysanana wixii naga qabta aan ka nidhaah dowladda puntland arintasay nala tahay inay ka qabatana an wax ka niaano dhacdadaas waxaanu leenahay dadka mudug degen oo ay ku dhacday inay raalli ka ahaadaan in aan wax falcelina oo amni daraa laga samayna waa usoo jeedinaynaa haddaanu a wgaradkii gobolka mudug dowlada puntland waxaanu u jeedineynaa falka argagixiso oo halkaa ka dhacay anagu intuu dherarlegyaha ma naqaan inuu gobolka ku egyahay inuu gobolada puntland oo dhan ku egyahay inuu soomaaliya o dhan ku egyahay meeshu jiro salkiisa iyo xididkiisa wali m sisaxa uma hayno inkastoo aan meela wax ka hayno sisaxa uma hayno waxaan ka rabnaa meesha xididka jiro inay kasoo qabato soona bandhigto cida ulahela hay-adaha sharciga loo hor keeno nin baa wuxuu yihi ninkaasi gobolka uma dhalan mana aha wuxuu kaloo sheegay in uu faldembiyeedka mas-uulka yahay isagu annaga hadda inta yadaan halkaan fadhinaa ninkaa odayaashiisaanu naha waxaan rabnaa ninkaasi inuusan gobolka u dhalan inuu ninkaas caddeeyo inta loo yeedho inuu faldembiyeedkaas caddeeyona waa rabnaa saddedalabadaa qodob baa ninkaan ka rabnaa adda madaxweynaha puntland axmed karaash oo hadda madaxweynaha siduu uga hadlay baanu soo dhoweynaynaa iyo yi guddiguu yir waa u saaray waa u saarayaa baaritaanka waxaanse ka jeclaan lahayn inu isagu yimaado oo uu gobolka yimaado ba annagu ku sii laabqabeylo aan ka sii jeclaan lahay laakiin waxaan doonayna hadduu imaan waayey isagu uusan imaan ee guddigi waa u saarayaa guddigaa sida ugu dhaqsaha badan in looga helo jawaabtii oo saxa sanyara hadalkiisu nacayb soocanbu ah wax kale ma ahayn masuuliyadna maahayn ehelnimo kalena maahayn wax kalena maahayn waxaan leenah marka nacaybka noocaasa adugu iska daaweyo ha ku dhiman baan leenna waxba cid kaga qaadi mas wana ka tari maysid kaa waayn maysidi warkaagu sidaa weeye anuu intaana kuu dhaafi mayo bert yaasiin cabdisamid taasoo lagu weeraray caqilyaasiin cabdisamed duqii hore magaalada gaalkacyo iyo wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya dhacaas dadna waa kudhintay dadna waa ku dhaawacan galabtii maalintii khamiistaahad waxaa kahoreeyo hadlay gudiga amniga ee gobolka waxaan isweydiiyey marka tolow wasiirku waa nin reer muduga reer gaalkacyooda w مجال كعيان استاهلين وسيرك أرمه الدبادة الصومالية هي ماذا مجال كعيان استاهلين بني اي سويدي أولي يعني وين قبل كهي ماذا ميان مجال مجال كعيان استاهلين وين سويدي وحن كلو سويدي يا الورا اللي قلنا يا دلك وسيرك يا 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 عقل يا سين عبد السميد إذا اللي قلنا يايت، جيت إذا الوقت أكفر حسايته الورا اللي قلنا يو أرنتها إذا أي تاجر أسيادي نسايته أرنتها وين سويدي أنا وين جرين كرواي

waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akawnka ku lahayn bangiga bremiyer waa ay iska diiwaangelin karaan premiyer wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akawnkaaga iyo master karkaaga premiyer bang ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaayi in ka badanba ka hel abka bremier wollet oo kala soo deg hadda blay storka ama ab storka